بسم الله الرحمن الرحيم. انا عبد السلام ادت كبني غني عبد السلام استاد ان وحصصت من ايرلي فورين. انا جدد بدن اصحاب بدن ودي سي جوجي قار كمديهين ان وحنو صعدني كونغرس ومن كينا الهان عمر وحنو من يقب مد الصومالي وقتها وحي قبطي اي واحد دت كو قبطي يدال كده ان وحن قعد سنه مد الصومالي دنا عود ايام وقف اسكو ودي كرت امدينا ان هرو صعو الهام sida hore looga sheegay waxay qabatay waxyaabo aad u qiimo badan haday noqolahay mataqaana xagga educationka xagga mataqaana immigrationka qayb kasta oo fiirto wasiiriga marka waxa ay qabatay waa waxaan soo koobi karin oo halkaan aan ku soo koobi karin marka waxaan jeclaalahay dadka Soomaaliyeed iyo dhamaan shacabka degan gobolka Minnesota inay garab istaagaan Ilhan Umar oo runtii ah hoggaamiye runtii isku keenay dhamaan dadka ku nool gobolka Minnesota difaacana mataqaana xuquuqdooda iyo waxa ay marka u baahan yihiin waxaan aaminsanahay Ilhan Umar mar labaad ay ku soo baxdo inay runtii u horseedi doonto gobolka Minnesota waxyaabo badan oo aad kaga dhiman xagga horumarka inay ka qayb qaadan doonto inay miday doonto dhamaan wadanka gobolka Minnesota state marka waxaan jeclaaday ku soo koobaya fadlan haddii tahay qof Soomaaliya ee degan degmada Shanaad fadlan soo bax ka qayb qaado waa halgan adag وهلغان كويالا وحاوي دفاع عيدو ودفاع عاقا ان قوشيدن وقوشينا مركا واحان جلالا هاي انا كغيب قادنو دمان تاغير دا إلهان عمر وان السلام